السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعن داو وذي مركلة كسو دوو عشر كلا او حيصة بادن او كسو بسن ورباهين تا حدي ما انت اكو قوه ريسو بقن فضلن سبسكرايب ده اللات كان فرو ودلو داي كرتا صاحي بادا كسو دوو عشر كينا ما انت عشر كينا ما انت وحو كسو بسن يهي دور كوريها دور كوريها وكود عليها بلشدة معنا وحياباها وقبتو وريها قضب كوه ريا مهم كاه شقد وريها كو كاه وحويان gudbinta xaqiiqooyin gudbinta xaqiiqo ku saleysan dhacdooyinka taagan sababtuna waxa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin inay go'aan ka gaaraan waxyaabaha dhexdooda ka jira marka si ay go'aan uga gaaraan qofka wariyaha doorkiisa ugu horeeya waxa weeyaan soo gudbinta xaqiiqo ku saleysan dhacdooyinka ka dhex taagan qodobka kale waxa weeyaan marin isgaarsiineed macnaheedu waxa weeye in qofka wariyaha ahi uu noqdo kanalkii ama marinkii isku xirayay bulshada dhexdeeda bulshada iyo dawladda iyo dadka dhexdooda dhan kanalka isku xiriyay u kala warqaaday inuu noqdo qodobka kale ee muhiimka ah ee doorka wariyaha qaybta ka waxa weeyaan la xisaabtanka kuwa awooda leh ee haddii ahaan lahayd dawladda haddii ahaan lahayd ganacsatada siyaasi cid kasta oo awood leh ee cid yacni u haysa shaqo u haysa in uu la xisaabtamo oo uu gaadhsiiyo in lala xisaabtamo oo uu soo bandhigo waxaa qodobkaas isagana ku xiga oo muhiim ah in uu ilaaliyo ku tagrifal awoodeed inaanu dhicin ku tagrifal awoodeed oo cadaalad darro aanu dhicin sida tusaale ahaan oo kale cadaalad darrada ka dhacda maxkamadaha tusaale ahaan oo kale cadaalad darrada ka dhacda dhinaca shaqada cadaalad darrada ka dhacda dhinaca cadaalad darro inaysan dhicin oo ku tagrifal awoodeed aysan dhicin oo qofina awoodda uu dadka u hayo uusan si khaldan u adeegsan qodobka kale ee muhiimka waxa weeyaan waa muraayad ay bulshadu iska dhex aragto waa inuu matalo inuu noqdo muraayad bulshadu iska dhex aragto xitaa haddii bulshadu ay dhibsanayso waxa dhexdooda ka jira waxaa caan ah haddii dadka lasoo bandhiga dhibaatooyinka haysta oo laga waramo cidda ugu horeysa ka hor timaada waxa weeyaan dadka iyagoo eegaya yacni magaaladeenni baa la ceebeynayaa ama deegaankeenni wax laga sheegayaa ama siyaasigeenni wax laga sheegayaa dadku inay loo soo bandhigo xaaladaasaad ku nooshihiin dadkaasaa idinku nixnool dhibkaasaa jira si ay dadkuna go'aan uga gaaraan qodobka kale muhiimka waxa weeyaan codsiinta kuwa aan codka lahayn kuwa aan codka lahayn waxa weeyaan dadka aan fariintooda aysan gaari karin ciddii xilka u haysay ama ay adag tahay inay gaarto kuwaas in cod la siiyo oo loo hadlo oo dhibaatada haysata laga hadlo qodobka kale isagana muhiimka waxa weeyaan koruqaadida xorriyadda hadalka xorriyadda hadalka haddaan la awood siin oo dadku aysan ka hadlin waxa iyaga hada dhexdooda ka jira bilaa cabsi aysan uga hadlin waxba ma saxmayaan waa la cabursanaanayaa dadkiina ma gaarayaan horumar qodobka kale isagana ugu dambeeya ee muhiimka waxa weeye wuxuu dhan soo wada koobsanaya doorkiisu waxa weeyaan horumarinta bulshada macnaha inuu ka qayb qaato horumarinta bulshada wax kasta uu qabanayo qofka wariyahayi waa inuu eego maxaa dana oo bulshada ugu jirta maxaa dana oo dadka ugu jirta maxay dadku ka faa'iidi karaan waa maxay dantooda intaasoo dhan marka la helo waxaa ka imaanaya wariye shaqadiisa gutay dabadeedna waxay taasi keenaysaa bulsho horumarsan oo wax qabsan karta oo u fakarta si wanaagsan aad iyo aad baad mahadsantiin casharkeenii maanta waa naga intaas fadlan haddii aad ku cusub tahay maanta subscribe dheh aladkana furo comment bixi wixii fikrada sheer garee dadkana la wadaag aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad u daawatay tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.